kulan wanaagsan daawad yar halka hadaan nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar sidoo kale gambaleel ka taabo sadaasho wararka iyo warbixinaha aan halkan soo galno iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda bani'aadnimada ay ka taagneen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo halkaas uu ku soo fatahay wabiga maray ee Shabeelle kaas oo geysay dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo barakac baaxad leh hadaba Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah doorada Soomaaliland oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa ka hadlay musiibadaasi ku habsiday dadka halkaas degan isagoo xukuumadda iyo la ganacsatada ugu baaqay inay dhankooda ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka halkaas ku nool sibada ka dhacday Baladweyne ama gobolka Hiiraan xaqiiqatan de waxa islaadood islaamay inuu nahay waxa la ina faray inaynu ku samiro waxa xaga Ilaahay ka yimaada laakiin baaqbanu halkaan ka diraya kulankay gurwa kooban yahay baaqaygaas wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo arinta gargaar ka geysan karta markii muqaalada aan daawaday warbixinadana aan dhageystay qof kasto damir leh tiiraan ya qabanaysa runtii waxa meesha ka dhacay biyaha salkay gaareen halkii dadka u gaareen bar sida loo barakacay waxa la sheegay inay tahay intii fatahaas wabigaasi sameeyay tii ugu khatarta badnayd dhul aanu gaari jirin uu gaaray ayaa la sheegay waa ogtiro doomaad degay dad baa ku dhintay dad badan baa ku barakacay waa masiibo weyn oo xagga Rabbi ka timid oo dhacday cidna lagu canaanan maayo cidna lagu dhaliili maayo laakiin in la gurmado ayaa eeg islaamku waxa la faray inay wanaag isu kaashadaan ilaahay quraanka waa ka inoogu sheegay suuratul maida bismillaahir rahmaanir rahiim wa taawanu calal birri wa taqwa baa lilay isu kaashada wanaaga iyadoo xagga dambana la inaga leeyahay xumaanta isu kaashanina marka waxa kaloo ilaahay aayad quraan ah haddana inagu leeyahay inay dunidu tahay maalmo wareegayo aanad damaanad ka haysan taasoo kale inay kugu timaado damaanad kama haysatid wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna naas baa ilaahay ina leeyahay baa maalmaha wareegaya marka baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay kow halkan aan joogaa waa Hargeysa xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha ganacsatada shacabka in arintaa gacan weyn laga geysto waa kow waxaan ku xajinayaa maadaama Hargeysa aan joogo Muqdisho iyo madaxda joogta iyo shacabka jooga waxaan kaloo ku sii xajinayaa Puntland waxaan ku xajinayaa Jubaland guud ahaanba Soomaaliya waxaan ku xajinayaa Djibouti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumadiisa iyo ganacsatada halka jooga inay gacan ka geystaan arrinta waxa kale aan ku xajinayaa maamulka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Mustafa Cagjar iyo shacabkiisa iyo ganacsatadiisa waxaan ku xajinayaa Kenya Soomaalida degan in arrinta laga gurmado ugu dambeyn waxaan ku xajinayaa qurba joogta Soomaalida ah dibadda joogta in iyaguna sababulaan in meel walba guddi laga sameeyo intaynu marba hay'ada u qeyshanayno de hay'aduhu waa inagoo kala uuna wax soo ururiyay marka cid loo qeyshado Ilaahay baa ugu mudan oo la bariyo dadaalka leena farayna waa inaynu waxaynu hayno aynu isu geyno marka halkan niman dhalinyaro wariyaalaba ila soo xiriiray oo yiri aan sababo loo guddi sameeyno guddidaasaa lagu tala jiraa in la sameeyo oo Soomaaliland wixii laga ururinayo ay guddidaasi ururiso haddii xukuumadu naga furato oo iyadu taahdo hawsha anaga tuurta u ridanaynaa de waa ugu ducaynaynaa laakiin arrintoodu waa isxilqaan masiibada halka ka dhacday inaan iska xilqaano dadka reer Baladweyne waa dad goba waxaan ku xasuustaa heesti had raawitiriyay Baladweyne Allaah ayuu balaayada hareer mari ayaa anaga joognaad sababa ayay noo yimaadeen dhalinyaro hablo iyo inamo dabeetana had raawba u yeedhe wuxuu igu yiri anaga ina keeno waan raacay waxay yiraahdeen reer Baladweyne aanu nahay heesti amaanta ahayd taariikhda ahayd noo tirisay aawadeed waxaanu hadiyad ku siinaynaa waxa anu maalinta waba la kaftamo waxaan ku dhahay in hadraa waxaan ku yiri de sugaantaada waa maestri Baladweyne ka ajaayibsan oo xuskeeda iyo sida loogu soo
مر والبا تا مركز سوق ما هنا مركز الله وحفلة يعني إنا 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 يشري أنا سبادة كده عضي بلد وينة أما قبل كهيران حقيقة وح إسلا ضد إسلامين النهاية وحلينا فرينا إنه كوسامر وحاجة إلى هي كي مادة لكن باقبانو هل كان كدر إياه كلن كي يقولوا كوبية هاي باقي جاسوح قوة شهية هاي عد كستة وأنت جرجر كجي سنكرتا مركي مغالظة عن دعوضي وربحنا ذناء عن لجيستي قف كستو دمير له تيران يا قبرايس أرنتي وحماشا كده عاي بيها سلك جارين هل كده كأو جارين برص الله بركة عاي وحلا الشيء جينا يتهاي أنتي فتح هاس وبيجاس السمينية تي أقو خطرت بضنايد لولا أنا جار تشرين وجاري أي على الشيء جاي وأوقت يرد دومات دقي تطبع كودن تاي تطبع دم بكو بركة عاي ومسيبه وينو حاجة ربي كتمي ورد عضي عندنا لقو عنان ما يو عندنا لقو دليل ما يو لكن اللي جرمدو أي أج إسلام هو حلا فراي إنه يقولك سكر شدان إلى هاي القرآن كواقع نقولش جاي سورة المائدة بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى بالله سكر شدا وناج يدو حق قد مرة لينقل أي حمانة سكر شننا مركا وحكروا إلى هاي آيات القرآن حتى نقول أي هاي إن الدنيا تهي معلومة وريج يو أنا ضمانة كحيسان تا سو كالي ركوكو تيماتو دمانة كما حيستيد وتلك الأيام نداولها بين الناس بلا يا إلهي للي مالمها وريقية مركا باقي قاسي وحكوة شهية هاي كو هل كان انشوغا واهر قيسا حكومة الصومال الآن مدحوينها كان عصتها شعبك إن أرنتها قعنوين لقا قيستو وكو وحنكو حيشين يا ما دام هرجيسا انشوغو مقدشة iyo madaxda joogta iyo shacabka jooga waxaan kala ku sii xajinayaa Puntland waxaan ku xajinayaa Jubaland guud ahaanba Soomaaliya waxaan ku xajinayaa Djibouti madaxweyne Ismaaciil Umar Geele iyo xukuumadiisa iyo ganacsatada halka jooga inay gacan ka geystaan arrinta waxaan kala ku xajinayaa maamulka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Mustafa Akhtar iyo shacabkiisa iyo ganacsatadiisa waxaan ku xajinayaa Kenya Soomaalida degan in arrinta laga gurmado een ugu dambeyn waxaan ku xajinayaa qurba joogta Soomaalida ah ee dibadda joogta in ayaguna sababulaan in meel walba gudi laga sameeyo intaynu marba hay'ad u qeyshareyno de hay'aduhu waa inagoo kala uuna wax soo ururiyay marka cid loo qeyshado Ilaahay baa ugu mudan oo la bariyo een dadaalka leena fareyna waa inaynu waxaynu hayno aynu isu geyno marka halkan niman dhalinyaro wariyala baa la soo xireeyay oo yiri aan sababo loo gudi sameeyno guddidaas lagu tala jiraa in la sameeyo oo Soomaaliland wax laga ururinayo ay guddidaasi ururiso hadii xukuumadu naga furato oo iyadu taahdo hawshaanaga tuurta u ridanaynaa de waa ugu duceynayna laakiin arintayadu waa isxilqaan masiibada halka ka dhacday inaan iska xilqaano dadka reer balad weyna waa dad goba waxaan ku xasuustaa heesti had raawi tiriyay balad weyn Allaah ayuu balaayada hareer mari ayaa anagu joognaad sawaba ayay noo yimaadeen dhalinyaro hablo iyo inamo dabeetana hadraawo baa u yeeray wuxuu ugu yiri anaa ina keeno waan raacay waxa yiraahdeen reer balad weynaanu nahay heesti amaanta ahayd taariikhda ahayd noo tirisay aawadeed waxaanu hadiyad ku siinayna waxa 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 anuu maanta waxa la kaftamo waxaan ku dhigay in hadraawo waxaan ku yiri la suugaantaade ma istiri balad weynaa ka ahayn ka cajaaybsan oo xuskeeda iyo sida loogu soo eeyn mar walba ta markaas uu qoray ma aheyn marar kale waxaan filayaa inay jireen sibada ka dhacday balad weyne ama gobolka Hiiraan xaqiiqatan waxa isla dad islaamayn u nahay waxa la ina faray inaynu ku samiro waxa xagga Ilaahay ka yimaada laakiin baaqbanu halkaan ka diraya kulankaygu waa kooban yahay baaqaygaas wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo arinta gargaar ka geysan karta markii muqaalada aan daawaday warbixinadana aan dhageystay qof kasto damir leh tiiraan ya qabaraysa runtii waxa meesha ka dhacay biyaha salkii gaareen halkii dadka u gaareen barasada loo barakacay
waxaa la sheegay inay tahay intii fatahaas webigaasi sameeyay tii ugu khatarta badnayd dhul aanu gaari jirin uu gaaray ayaa la sheegay waa ogtiiro doomaa degay dad baa ku dhintay dad badan baa ku barakacay waa masiibo weyn oo xagga rabbi ka timi oo dhacday cidna lagu canaanan maayo cidna lagu dhaliili maayo laakiin in la gurmado ayaa eg